ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد وقال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنا ولاشي سعدي حسن وكان قطاوة نسان وأجلنا أصحاب تتن الكيو كحران وحايل الله هاي آدي هذا ما سنتين انت خرجوا كحرنات وارد الكيو ما هاد علينا يا انت حتى تتن الكيو وقار كيو كحرسان وحايل الله هاي سور دو هذا ما ورساتين تاتن وكسب سكرابنا وصار كبالا الكفرة سي مقابل البؤاس وكدنا عدونا سعوت إن شاء الله وحاملين هيا مرة راوتي كتب بيسي maan tuu xam muqaalka aan idinku soo tabinaya anigoo idinka soo horjeedo oo aan follow sameeyayni inta badan waxa iga barateen inaan follow sameeyo insha Allah waana ku socdaa waana ku socon doonaa laakiin maanta waxaan rabaa inaan arin yar idin ogeysiiyo oo aan jeclaystay inaan idin la wadaago arintaas waxay tahay waxaan jeclaystay asxaabta jeneralka ee ku xiran inaan barnaamijyadeeda aan ka qayb dhigo ama aan idinkugu soo شيء عن اسمه كرودت كما نافع هذا اللي ما أنا يعني أنا دنا فعلي أنا كنا الدنيا آخرة وبيت لين مرة بينا وقت جاي وحروا وقت جاي جاء مجانس كي قال جاء هنا نوفا إدستو وحدين كانوا واحد ترى أنا كنا واحد ترى إن رد في عن أي جهرنا لقدا فلقيض أو كلاته إن وح أنا جعل استينا لديسو بيو أنا دنا بداقو وحي هاد إن جعل هاي أما أنا ربا إن wadankayga aan taariikh fiican ka reebo aan rabo mar walba in meesha kaliya ee xaafad walba ama degmo ma walba laga heli karo inuu jeneralkayga noqdo taas aan jeclaystay saa darteedan aan u doortay ciwaanka ama falokeed inaan sameeyo oo aan idin soo bandhigo alxamdulilah waa di karab siiseen waa igu karab istaagteen waana idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad ii karab siiseen waa ii karab istaagteen aad taageerada aad ii haysaan aad ii muujiseen waxaan
waxaan rajaynayaa inaan intaan idinka badan idinka helo ama walaalo kale oo sidiinu kala qabtay wanaagsan aynu soo biira. Falilahi alxamdu walmina, meesha hadda aan joogo waa isbitaal Digfeer. Waad arki kartaan marka hore waxaan rabaa inaan idinka codsado hooyaday xanuunsan iyo aabbahayba inaad igu soo ducaysaan in Ilaahay caafimaad taama oo cibaado wato uu ii siiyo, in Ilaahay waalidiinta xanuunsan oo dhan uu caafiyo inta bukta, inta aan bukinna Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad taama iyo cibaado suuban oo aqbal leh Ilaahay uu siiyo. Qofku markuu waalidka xanuunsan yahay ma firfircoona, ma faraxsana, wuxuu rabo ma samaysan karo, laannahu waxaa xanuunsan qalbigiisa. Qofka xanuunka aniga ka shaqsi ahaan, xanuunka aniga aan shaqsi ahaan u dareemo, wallaahi waxaa iga weyn, igana xanuunka midka waalidka iga dareemo. Mid jecli xanuunkooda waalid walba ee Soomaaliyeed ee muslimiin ahna sidaasoo kaleeto ma jecli xanuunkooda, laakiin qof walba waalidkiiba aada u xanuunjinaya, waalidiinta kale uu la xanuunsanaya, laakiin dee qof waalidkii dadka kale uu la siibo waayo, waalidka dhibka uu kasoo maray qofka maray ma jecli. Qof walba waalidka xanuunsan yahay anigu waan u ducaynaya, waxaan leeyahay Allaha caafiyo, caafimaad taama oo weliba cibaado wata, caafimaad bis waxba ma taro, inaad caafimaadkaaga cibaado uga faa'iidaysataa muhiim ah. Anigana hadda waan idin sheega, waan idinka codsaday inaad si niyad khaalisa aad igu soo ducaysaan in labadoodaba Ilaahay caafimaad taama ee cibaado. Marka asxaabta, qof walba xanuunsan Ilaahay caafiyo, qofka caafimaad qabana Allah u siyaadiyo, dhammaan intii waalid iyo walaal iyo owlaad intaba ka xanuunsan yihiin, Ilaahay caafimaad taama oo cibaado wata Allah u siiyo. Qasidka aan rabay inaan idiin sheego ama barnaamijka aan rabay inaan barnaamijyadeeda ku soo daro oo aan idinla socodsiiyo waxay wuxuu yahay, inta badan waa aragtaan youtuubero soo bandhiga barankiyo, jaalajiyo, qisooyin, waxyaabo badan, laakiin anigu waxaan jeclaystay inaan ka duwanaado ama dadka waxyaabaha ay sameynayaan aanan ka tixraacin oo aanan dabagelinin, laakiin aan la imaado fikrad ii madax bannaan ee aan cidu iiga horeynin ma dhihi karo, laakiin aysan dadku u badnayn. Mar walbana waxaa fiican qofku inuu la yimaado ama uu raadiyo maskaxdiisa uu ka shaqeysiyo wax aan loogu horeynin ama haddii loogu horeeyo xitaa. Waxaan rajaynayaa insha allah inaan idiin soo gudbiyo, idinkuguna soo daro barnaamijkan falogyada iyo waxyaabaha kaleeto aan idiin soo gelin jiray, inaan idinkugu soo daro taariikhda wadamada adduunka oo dhan, adiga 190 wadan waaye, wadan walba taariikhdiisa oo kooban, laanno hadda iraada taariikhdiisaan ka sheekeynayaa dee way dheeraanaysa. Inaan wadan walba usoo koobo wadankaasi waqtiga magaciisa uu baxay ama la aasaasay, qofka ugu horeeyay ee qabta, madaxweynihii ugu horeeyo kaleeto, ra-iisul wasaarihiisa, dhaqaalaha wadanka, wadamada xuduudda la leeyahay, qof walba faham ka haysta dunida aan ku noolnahay, wadan walba oo kamid a qof walbay anfacaysaa. Marka waa shay aan u arkay inay dadkuna anfacayso loona baahan yahay. Dadka hadhadlaya ama sheegayana aanan hore u arag, barnaamijkaasi rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Dadka inta badan maadaamaysan waxaas aysan ku mashquulinin, inaan qaabkaa ku mashquulo oo taariikhda yar ee kooban, wadan walba xuduudaha wadamada uu la leeyahay inuu badleeyahay, dhaqaalihiisa heerka uu maraayo, dadka ku nool tiradooda, macnaha dadka wadankaa kasoo jeeda tiradooda intay dhan yihiin, caasimadihiisa, waa waxyaabaha muhiimka ah ee qof walba inuu khibrad ka haysto ay u fiican tahay, aada u anfacayso qof walbana aan isleeyahay uu ka faa'iidaysan karaa. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin, intaasaa raba maanta inaan idin ogeysiiyo, idiin su-aan idinkugu soo kordhiyo barnaamijka falogyada ee aad igu taageerteen, kanna waxaan rajaynayaa inaad si buuxda igu taageeri doontaan. Waa mahadsantihiin, dad qalbi wanaagsan, niyad quruxsanaa tihiin. Muuqaalkan inuu intaas ku ekaadaan rajaynayaa uusan aad iigu sii dheeraanin. Waan idin salaamayaa si qalbi ah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.